السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلتي وناكسن ميل البا جوكتان دمان صاحب بيال سود وادا هلكن ودنيا 24 واد كلا سوتان خيبا كلا دوون او لا خريرا دعادوينكا ودمدا جيسكا اي عالمكا انتبه هلكن وحان ادين كوسو غدبن دونا شيكا كوبن او لا خريرتا حزبي برواقو اي رئيس الوزراء ابي احمد يدا فركيسي مانتا دوله ديغانكا سومالي دا غارحان مغالدا عاصمة دا جيجيغا اي كدافرين مسؤولين تا ديغانكا سومالي دا يو سيدو كلتا قدوميها بارلمانكا فدرالك ودنكا ايتوبيا حزبي برواقو او حزبي اغدتون كوين حلغان مركي لافيريو اونا سميي اما او فكرة دي سياز اسكي سلا رئيس الوزراء ابي احمد حين دون ايان اندور شدا صوص عطا اي كتر تمانا ايان وحي هادا كوري ميلك لدوان او ديغان كا ستو سلوغ دافرن انكستا او حزبي اهان او جري حدنا ما او سنجرين دافر بلاران او لو سميي قدهان حزبي قاسي waxaad wada ogeydeen in deegaanka Soomaalida uu ka jiray xisbiga madaxweynaha deegaanka iyo xukuumadiisuna ay ka mid ahaayeen oo madax ka ahaa xisbiga qaybta deegaanka Soomaalida Aadan Shaale oo ka mid ah masuuliyiinta Soomaalida xukuumadana wasiirka ahaa hadaba waxa maanta markii ugu horeysay laga daafuray magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida iyada oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin kala duwan Injineer Maxamed Shaale madaxa xisbiga barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in 10 milyan oo bir ay ugu deeqayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo biyo-la'aanta ee qaybaha kala duwan ee gobolada dawladda deegaanka Soomaalida si dadka shacabka loogu daryeelo sida uu sheegay sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga barwaaqo uu waqtigan yahay xisbigii ugu horeeyay ee dumar inta la qoontada dumarka ka siiya waxa uu sheegay in dumarka saddex jibaar la soo kordhin doono ayna ka qayb gali doonaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda qaybaha kala duwan ay u tartami doonaan sida uu sheegay Shaale ayaa waxa uu sidoo kale to dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida uu u sheegay in xisbiga barwaaqo iyo xisbiga kaliya ee isku halayn karaan ayna ka mid noqdaan una codayaan doorashada isagoo halkaas kaga dhawaaqay manifestoyinka xisbiga barwaaqo uu leeyahay iyo waxaaba ku tartami doona dadka deegaanka Soomaalidana ka codsaday in xisbiga barwaaqo ay u codayaan una sheegay in xisbiga barwaaqo waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo deegaanka Soomaalida ka jiray uu dhamaan xalin doono sida uu isagu hadalka u dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ayaa waxa uu isaguna ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u bilowday maanta wixii ka dambeeyay ololihii doorashooyinka ee lixaad ee dalka iyo waliba deegaanka Soomaalidaba una isla waqti xaadirkan uu xisbiga barwaaqo bilaabay ololihiisa doorashooyinka deegaanka Soomaalida xisbiyada siyaasadeed ee deegaankana uu u furan yahay in ay bilaabaan dhammaan ololahooda doorashada waxa uu shacabka deegaanka Soomaalida ugu yeeray in ay codkooda si xor iyo xalaal ah ay u dhiibtaan isla markaana ay xiliyada doorashooyinka cidda iyagu doonaan ay u codayaan sida uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu hadalka u dhigay arintan ayaa waxa ay imanaysaa xilli deegaanka Soomaalida isbeddelo badan ay ka muuqdeen muddooyinkii u dambeeyay kuwaasi afayeenka baarlamaanka waddanka Ethiopia Aadan Faarax Ibrahim oo isaguna golojo ka ahaa kulanka xisbiga barwaaqo lagu daafuray ee magaalada Jigjiga ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida muddo badan oo ay ka ahaayeen ishana ay ka dhawrayeen il dhawrayaal ka ahaayeen xaaladda guud ee waddanka Ethiopia xilligana uu xisbiga barwaaqo yahay mid rajadoodii iyo xaaladooda guud soo celiyay waxaa la soo maray marxalado shacabka Soomaalida aan loo aqoonsanayn in ay yihiin muwaadiniin Ethiopiaana balse hadda waxa ay shacabka Soomaalidu yihiin astaan muhiim u ah waddanka Ethiopia iyo qaranimadiisa wayna ka dhex muuqdaan guud ahaan xaaladda waddanka sida uu hadalka u dhigay markii hore muwaadiniin Ethiopiaana shacabka Soomaalida looma aqoonsanayn balse hadda waa loo aqoonsan yahay waxana muuqata sida shacabka deegaanka Soomaalida iyo waliba mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ay ku dhex muuqdaan guud ahaan xaaladda dalka ay muujinaysa in shacabka Soomaalidu ay hadda kaalin muhiim ah ka yihiin xaaladda guud ee waddanka Ethiopia
sida uu hadalka u dhigay dafurka xisbiga barwaaqo ee deegaanka Soomaalida waxa ay muhiimad weyn u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo masuuliyiinta waa hadii sida ay tahay looga faa'iideysto lagana doonayo siyaasinta Soomaaliyeed dhamaantood in ay si dafuran uga faa'iideystaan xisbiga mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinka u dambeeyay iyaguna cabashooyin kala duwan waxa ay ka muujinayaan hanaanka ay xukuumadda deegaanku ula dhaqanto iyaga oo sheegay in ayna ahayn dimuqraadiyad iyo in loo ogolaanaynin ama loo ogolaynba inay si toos ah waxyaabaha ay rabaan deegaanka ugu fuliyaan laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa gabi ahaanba arrimahaasi beeniye waxa uuna sheegay in cid walba ay xor tahay aynana cidna iyagu si gaar ah isu haysanin waxa soo noqonayay hadalo kala duwan oo hawada la isu marinayo eedeymaha ah oo la xiriiray arrimahaasi iyadoo xisbiga ugu kurkurkaroon ee isha lagu hayo uu yahay xisbigan ONLF inkastoo isaga laftiisa khilaafaad dhexdiisa ay jireen haddana golaha doorashooyinka ee waddanka Ethiopia ayaa eedeymihii iyo khilaafaadkii u dhaxeeyay in ay soo xaliyaan ku celiyay kadib dacwado kala duwana oo ay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ONLF u gudbiyeen qaybaha aan idhaahdee guddiga doorashooyinka ee waddanka Ethiopia arintaasi waxaa loogu yeeray dhinacyadu in ay si toos ah is afgarad uga gaaraan hadii ay in uu rajo ka qabaan in doorashada soo socota ee waddanka Ethiopia ay ka qayb galaan sidoo kale to ahzaabta waddanka Ethiopia ayaa iyaguna cabashooyin kala duwan muujinaya qaar ka mid ah madaxda asxaabtaasi ayaa xabsiyada ku jira waxa ayna sheegayeen in dawladdu ay guud ahaan xabsiga ku ogaatay cid kasta oo ay islahaayeen doorashada way idinku dhanqariyeen kartaa amaba tartanka way idinku adkeyn kartaa sida Jawhar Maxamed oo kale to oo xisbigoodu ay sheegeen in ayna tartami karin marka la fiiriyo xaaladda xisbiga haysta iyo in dadkiisa lay sidoo kale to qaar ka mid ah xisbada oromada ayaa waxay sheegeen in aynan diyaar u ahayn doorashadan in ay u tartamaan sababo la xiriira in xukuumadda lafteedu ay dhibaatooyin iyo cagajugleyn ay ku hayso xaaladda guud ee xilligan waddanka Ethiopia ka taagan iyo ololaha doorashada oo guud ahaan waddanka ka bilowday xisbada qaarkood oo sheegaya in aysan haysanin madaxbanaanidii iyo sidii ay si xor ah ugu tartami lahaayeen ayaa waxa ay keenaysa culays siyaasadeed inkasta oo dadka arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia indhindhay sheegayaan in Abi Ahmed uusan wax badan oo isbeddela ah dhinaca dimuqraadiyadda u qaadin xisbigiisana uu noqon doono kan ku guuleysta doorashada maadaama ay xaaladu sidii ay horeba u ahaan jirtay ay tahay waa sida ay dadka qaarkood ku doodayaan ama ay sheegayaan marka ay ka hadlayaan xaaladda guud ee waddanka Ethiopia dadka Soomaalida ayaa iyaguna si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiintooda iyo waliba ololaha iyo hanaanka loo soo xulo xilibanada deegaanka iyo waliba sidoo kale to kuwa u matali doona dawladda federaalka Ethiopia inkastoo aad muddeeyneysan wax badan oo siyaasiyiin ama xil dhibaano kuwa deegaanada hoose ha noqdaan ama ha noqdaan baarlamaanka federaalka oo u soo kordhay oo badani in aysan jirin guud ahaan deegaanka Soomaalida haddana dadka deegaanka Soomaalida ku nool waxa ay xilligan rajo ka muujinayaan xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo xisbigan barwaaqo oo ay sheegeen in uu noqon doono mid furfuran ay ka muuqato taasina ay wax badan deegaanka ku soo kordhin karto laakiin dadka qaar baa waxay u arkaan muhiimadda ugu weyn in ay tahay hadii ay nabad galaan oo cadaadiskii iyo culaysyadii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee TPLF ay ka nabad galaan dadka deegaanka wax ka maqanba in uu san jirin mas'uuliyiinta qaarkoodna hadalo noocaas oo kale ta ayay marar kala duwan u warbaahinta u sheegeen tan iyo kulantii dambe nabadgelyo.